Qadiija bint Khuwaylid waxaa la aasaasay 2006dii ee hadda ka horna waanu baahinay ismihiisa iyo daqdiga ku jira xiriirka ee ardaydu aad u badan ay gaareysaa 1200 madaris furuucan uu leeyahay oo 13 madrasadood ah marka Ilaahay subxaana wa ta'aala waa mahad iska leh dadka meesha wax ku baranaya waa dumar bay u badan yihiin ee marka 3 dafcadoodna la dhigto maanta waxaa socda dhismihii ee dabaqii qaybtii sare baa la shubayaa ee insha Allah Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa dadkii ka qayb qaatay maalkooda ku bixiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu ziyadiyo sadaqa jaariga uga dhigo ee inta hadhayna Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dadka wanaagsan ee muxsininta ay ka qayb qaataan baan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baraynaa waad aragtaan xoolihiini halkaas la geliyay waxa dambe insha Allah duu la yiraahdo halkaas aan idin gelin doonaa hawshatani waa hawl khayra oo nin walba ka dhagsan yahay inay khayr tahay waqf tahay cilmi iyo tafacu bihi qofku markuu dhinto saddexda ka hadhaya waxa kamid ah cilmi la faafiyay dadka wax bartay ee meeshaan ismaha ku bartay qof kasta oo Ilaahay dartii wuxuu waxsaday dadkaasi wanaag ay helaan mid leegba loo qoraya weligiis u soconaya haduu dhintay iyo haduu nool yahayba marka yaan qaniimadaas iyo khayrka iyo waa la bedelaa wixii aad bixisay bedelkeeda Alle iyo Rasuulkiisa waa wayba la qaadeen wixii la bixiyay in bedelkiisa aad helaysid aafooyinka lagu gurigani waa qaybta hoose waa hool weyn oo muxaadaraadka iyo qaaca muxaadaraad weeye xagga sarena waxaa laga doonayaa fasallo 5 ah iyo 3 musqulood sidaad aragtaan waa shub korna inaanu shub ka dhigno ayaanu maaragtay tamarto diida mooyaane ayaanu ku wadnaa waxaa lagu qiimeeyay 120,000 oo dollar waxaa soo gaaray maxadka 763 waxaa u dhiman 53 baa u dhiman walaalayaal waxaan idin leenahay ka qaniimaysta khayrka sidaan